kuna waxaan ugu bishaareynaynaa isbeddelada ballaaran aan ku sameynay wafka oo waxyaabo badan aan ku soo kordhinay kuwaasi oo aad ka arkay. Habshiil bank ku hagaago hantidaada ku kaydso horumarka dhaqan jooga ama uu harsan banki ba hindiso halkan dheer ka ma taagna xawaaladu hubo hantidaad ku dirtaa marna aan hakinaynin oo halkii Allah jecelayd hal daqiiqo gudu haysa dahna oo waa hadda dhigiyo kala qaada hadeer ganacsiga hadaad maalgelin haminaysid habshiil baa u heegnay hadafkaagu sheego howlaha habshiil waa horumarka dadkayga hadii ma gaadhiyo Allah balaaya ka haay habshiil group bankiga habshiil waa bangi amaano oo xifdinaya hantidaada bankiga habshiil waxa uu ku maalgelinaya ganacsiga sida guryaha beeraha gaadiidka warshadaha iyo wixii la mid ah xawaaladu daabshir hungo male waa hadda dig hadda uu ka qaado waxaanay xafiisay ku leedahay dhamaan caalamko dhan dalka gudihiisana degmo iyo tuulo kasta waa kuugu diyaar daabshir xarumaha ugu waaweyn daabshir group ee muqdisho ugu hagaag bakaro tarabiano iyo xamar weyne Master Xogside maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya in aad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan karaa garaac 103 nambarka fariinta codka adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad degaysanaysan garaac 104 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka hadaan haddana haydadki rashila haydalkan difaaci oo dagaal diyaar baanu nahay waxaanu duubanay danteen labada jirkiyo bugtaan daweylahaa bugtaan daweylahaa dumarkiyo caruur yartiyo miskiinta ma diro arigu ma diro walaalahay ma diro kuwaan tirna xaydin ee aan damaq lahayn ayaa la diriraya la dirir oo aan diidanay digallada dhulkayga aanan ku daabin calan awaale oo dul baban dangigsan maya oo gumaysidoni mayo qabyaara dooran maay dorraad mid baan ahaa ahaa dayd oo dambaan lahaa dulaan iyo colaad baan leeyahay tii la dood lama gaana dib oo lama gayahay dariskiyo adduun umka intaanu duuxanaado madago anigu madago qaranka naga madago dabaabad kubaysan dab weyn iyo gantaal nukleera taariikhda loo gali takes the gold. So ladies and gentlemen, mudana yaal iyo marwooyin waxaan hadda u istaagnay inaan helno natiijada codaynta. Riyahanka adduunka ee sanadka waa Cristiano Ronaldo. Cristiano. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ديارتي ندغيسني سيد الهانتين بمل ولي بواد جوكتان يسكستوا دي نوم مخليسان بعد كسو دباتان ابراهيم مشك عياره اذا عبد الرساله مقلد مفتش
سوغبنت برنامج كعياره اذا عاد الرساله وحاجه عنك كيستي شركه قلبك الكترونيكا بيكو بيكو وكمبني كان قلبك الكترونيكا كان اوت يدا فيعن وحان دكهليسا قسالدها فرنجيرده مكيفيه مروحدها فيروينكا دروينكا اي قلب كلي وبيكدا بارسلونا ها وايدي او دلك وحا وكيل كوسر شوب This boy's a star. Four games, four goals at World Cup 2014. وخميس تاريخ دوناي كوبيغان تاي لبي لباتنك بيشا ماج سندك اللبكون سديد يتبان وقسو قدبنا واربحي نفران قايمة ريكوري واركا سوخ Really good goal, it's Shabalala alaab maalinta khamiista ana ibraahim rateen qodob qodobadka u dhageysiyaasha inuu u soo saarno dacad isboortiyo todobaadkaas ugu xiisaha badneed dacdooyinkii ibraahimishkan kaga hadalnay Copa America Chile 2015 12 teams including the five-time world champions Brazil along with Uruguay Argentina Colombia and CONCACAF giants Mexico 276 of the best players come from all over Latin America to one place for an unprecedented tournament. Like the most followed soccer superstars of the world. 26 games. Egeesiyaasha ayaa inta badan qaybta falanqaynta todobaadka naga la qayb galay maadaama maalmaha gaasho fursado badan waxyaabaha degsiyaasha aan wada falanqayn doonkaana waxa ka qayb noqon doona dib u soo rogaal celinta uu sameeyay Cristiano Ronaldo sanadka 2018 ciyaaryahanka oo booska labaad ee gool dhalinta La Liga soo fariistay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo iyo waqtigan saameynta uu ku leeyahay Real Madrid iyo La Liga iyo tartamada Europe oo soo baxday haddaba waxaan falanqayn doonaa isbeddelada ciyaaryahanka ku dhacay ma waxa ay tahay mid shakhsiyan isagu ku yimid mise ciyaartoyda kale ee Real Madrid iyo guud ahaan kooxda ayaa hanaankii wanaagsan sabatay degeesiyaasha qodobkaari doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha ayaa sidoo kale maqli doontaan wargeysyada oo si weyn kaga hadlaya mustaqbalka daafaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Rafael Varane daafaca Tottenham Ardiwell xiddiga Stoke Shaqiri ciyaaryahanka garabka Real Madrid Bale Juventus xiddigeeda Dybala weeryahanka Atletico iyo Faransiiska Griezmann iyo magacyada kale ee maanta oo khamiisa suuqa laga hadalayo Jack Wilshere oo sheegay in Rafael Varane uu hadda koor ku wargeliyay inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal Manchester United oo isku diyaarinaysa 40 milyan ku soo qaadato daafaca u yara Real Madrid Paris Saint-Germain oo ku faraxsan tobre Luis Enrique inuu la wareego kooxda Chelsea Arsenal oo si lama filaan ah isaga direysa weeryahanka kooxda ku cusub ee Aubameyang iyo kooxda uu ku biiri karo oo la ogaaday Real Madrid oo lacag lagu diray ciyaaryahan ku soo qaadanaysa Mo Salah David Luiz iyo halka uu ku ciyaari doono marka uu ka tago Stamford Bridge Real Madrid oo bayaan ka soo saartay mustaqbalka Cristiano Ronaldo Xavi Alonso oo shan sano ah xabsi wajahaya madaxda Paris Saint-Germain oo la kulmay golayaha kooxda Chelsea Thibaut Courtois kulamada saaxiibtinimaha ee qaarada Yurub habeen dambe laga ciyaari doono iyo guud ahaan dunida ayaa sidoo kale maqli doontaan balsamadu waa Ibraahim mudan ayaa liya mar weyn waxa ay noo suurta gashay inaynu wareysi la yeelano orodyahanka caanka ah ee Mo Farah waanu garan weydii sababta keentay in sanadahanba uu wada urursado dhammaan babiladihii olambikada adduunka oo dhan wuxuuna ku jawaabay anigu hal sano markaan jiray ayaa lay bilaabay caanaha one plus ee ankar waaw ilaa saddex jirkaygii ayaana laygu habayay waaw sababtoo ah waa caana lagu lifaaqay malab soo kuwa daboolkoodu uu jaallaha yahay maaha haha waa ayaga kadibna caanaha ankar ayaa ii socday gaar ahaan kuwa 900 oo garaam ah la iyo hadda ma ankaru balaabtaa aad oo weyn weliba kuwa 2500 oo garaam ah maxaa yeelay waa New Zealand bal noo sababee maxay caanaha ankar kaga duwan yihiin caanayoga kale ee waddanka waa caano nafaqadooda iyo vitaminkoodaba oo isku dheeli tiran yahay isla markaana haysta shahaadada ugu sare ee Fonterra oo haddana waxaad leedahay biladahan qaadayay oo dhan caanaha ankar baa ii wada qaaday waxaan idiin sheegay caanaha ankar canugii lagu koriyo sidiisaba ma daalo waana dhadhanka dhadhamada caanaha kaasina wuxuu ahaa matalaya Mo Farah
ee bal markan aan dhammaan bulshada u wada sheego hee in awoodda awoodaha caanaha ay ankar yihiin. Shirkadda shirkaduhuna waa webi shabeelle, iyada ayaa ku wada baahisa min degmo iyo gobol kasta oo dalkeenna ka mid ah. xarunteeduna waa Bakaaro. Ankar dooxa dadweynaha, daryeelka caruurta, dumar iyo ragba. Copa America Chile 2015. 12 teams, including the five-time world champions Brazil, along with Uruguay, Argentina, Colombia, and CONCACAF giants Mexico. 276 of the best players come from maqal wanaagsan meel weliba aad joogtaan. intiina ku sugan caasimada iyo gobolada kale FM-ku gaarana waxaad naga dhagaysanaysaan bujada 102.2 Megahertz halka dhagaystayaasheena kale ee ku sugan caalamka inaga maqlayaan aradda live streamka meel weliba iyo xilli weliba aad joogtaan. ismaqal wacan oo wanaagsan ayuu hawada idinka leenahay baraheena bulshada Facebook iyo Twitter-ka ayaa sidoo kale dhagaystayaasha waqtigan ay nagu soo biireen halkaas oo ay nagala soconayaan. waxaan khamiista maalinta ah oo toddobaadka maalinta ugu dambeysa barnaamijka aad dhagaysataan miiska aynu soo saarnaa qaybta falanqaynta toddobaadka oo dhagaystayaasha qodobka ugu muhiimsan ee toddobaadkaasi dhacdooyinkii barnaamijka aynu kaga hadalnay aynu soo saarno. waxaa si weyn toddobaadkan barnaamijka aynu ugu falanqaynay afreydii uu dhaliyay Cristiano Ronaldo, soo laabashadii uu sameeyey sanadka 2018 oo 18 gool uu dhaliyay, bandhigiisa La Liga oo hadda saameyn yeeshay kan Yurub oo aan balla sheegi karin, haddaba arrimahaasi oo idilmo waxay ku timid dib u dhis uu sameeyey Cristiano Ronaldo, mise waxay ku timid wada shaqayn ciyaartoyda Real Madrid oo idil ay sameeyeen? qaybtaasi ma waxay ku timid Ronaldo dib u soo rogaalcelintiisa wada shaqayn Zidane iyo kooxdiisu ay wada sameeyeen, mise bandhigii Ronaldo keliya ayaa si shaqsiyan usoo laabtay? arrimahaas ayaan dhagaystayaashu wada falanqayn doonaa qodobka falanqaynta toddobaadka haddii aad idmo qaybaha dhex barnaamijka markaan isla soo gaarna. markaan isku diyaariya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta. Paris Saint-Germain ayaa si aad u doonaysay inay xagaagan la soo siyaaxato goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thibaut Courtois, ku qanciyeen in Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto cagta ee Chelsea. agaasimaha isboortiga Saint-Germain kacaaba Antero Henrique waxa uu kula kulmay goolhayaha Belgium-ka magaalada London xilli uu raadinayo goolhaye cusub in kooxdiisa uu ku daro. Thibaut Courtois oo 25 sano jira ayaa qandaraaskiisa Blues waxa uu dhacayaa sanadka 2019 waxaana uu diiday in uu mustaqbalkiisa u hubeeyo kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London. Real Madrid ayaa si joogta loola xiriirinaya Thibaut sanadkii hore iyadoo u aragta bedelka saxda ah ee goolhayaha Costa Rica Keylor Navas. Thibaut Courtois waxa uu doonayaa inuu kula caddeeyo mustaqbalkiisa kooxda Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan. dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ka hadashay mustaqbalka Cristiano Ronaldo si weyn loola xiriirinayo kooxaha ka dhisan horyaalka China. Florentino Perez ayaa beeniyey warar kale isla dhexmarayo ee sheegaya in Cristiano Ronaldo 33 sano jir uu ka tagayo garoonka madaxweynaha Real Madrid. Perez waxa uu sheegay in Cristiano Ronaldo uusan weydiisan inuu ka tago kooxda haysata horyaalka La Liga iyo kan Yurub kadib markii la weydiiyey inuu u dhaqaaqi karo horyaalka China Super League. horyaalka China ayaa si weyn loola xiriirinayaa Ronaldo kadib markii tababarihii hore ee xulalka Brazil Luis Felipe Scolari uu shaaciyey in ninka 5 jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or uu wax ka weydiiyo dhowr jeer nolosha dalka Shiinaha. Ronaldo oo 37 gool dhaliyay 35 kulan oo uu ciyaaray Real Madrid tartamada oo dhan xilli ciyaareedka waxaa qandaraaska 2001ka Perez waxa uu beeniyey warar kale isla dhexmarayo oo sheegaya in 33 sano jirkan uu ka tagayo garoonka Santiago Bernabeu ma dalban inuu baxo qandaraaskiisa sasta ayuu yiri kooxda Los Blancos. Florentino Perez ayaa hadalkiisa raaciyey haddii aad leedahay qof saaxiibka ah oo ku nool Hong Kong, inkastaa sida uu ugu nool yahay magaaladaas waa sida caadiga ah, taasi mana ahan wax ku xiran mustaqbalka qofka, ayuu hadalkiisa ku daray mar uu ka jawaabay hadalkii Luis Felipe Scolari uu ku sheegay in Ronaldo dhowr jeer wax kaga weydiiyey nolosha dalka Shiinaha. Ronaldo ayaa ku jira qaab ciyaareed wanaagsan kadib markii uu dhaliyay 4 gool oo kulankii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid 6-3 ay kaga badiyeen.
waxa kubadda cagta ee Girona Lid iyo Bayern München Xavi Alonso waxa laga yaabaa inuu wajiyo xabsi 5 sano ah kadib markii lagu eedeeyay qiyaana canshuur sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta dalka Spain Alonso ayaa wax u lunsaday 2 milyan oo euro canshuur waqtigiisii kooxda Real Madrid xidiga reer ka qaaday inuu san ka warqabin eedeymaha isla markaana uu si daacad ah bixinay ugu liig kuwaasi oo lagu eedeeyay canshuurta dawladda Spain kaddib ugu waayay kadib markii uu kasoo baxay Real Sociedad ciyaahanka qadka dhexe ayaa u dhaqaaqay Anfield halkaasii oo magacuu Real Madrid yarid ku soo tiyada Bayern München ee ka dhisan Bundesliga ha Jermalka rabo xiiso waan qabii xalay ii sheeg seedaha ka xishootii hilibka iska xortay ku diida canuunka si aad ugu xirto xoog ugu rubto xalayada dhida ilka xalay qalabka uu ku shaqeeyana waa computerized kulli god wada digital waxa ka hawlgala daktar suuriyana oo qabiir ku ah daweynta iyo qurxinta afka iyo ilka haba ilkiin daanba dibba loo simaya afkaaga quruxdiisa xalaya xalinaaye على حفله من هدان وعو كيالا وضل مكان المكرمة كسو هرجيت كوتر ضيح دارت عثمان أحمد روبلي ثلاثة سنة إبر لحل سيدي سقاشن أفر تضباطني سيدي تضباطني كو إبر لحل سقاشن أفر سقاشن أفر سيديتني لحل yoolidii kaga imaanaya dhageystayaasha waxaan qaybta falanqaynta toddobaadkan miiska u saarnay arrinta Cristiano Ronaldo 18 gool ayuu dhaliyay kaliya sanadkan bilowga waana heer ka wanaagsan sanadkiisii la soo dhaafay sida uu ku bilowday si xiriiri ayuu ku bilowday La Liga iyo waliba guud ahaan xifadiisa kubadda cagta laakiin haatan dib u dhis xoogan ayuu sameeyay haddaba horumarka Ronaldo sanadkan uu ku tilaabsaday ma waxa ay ku timid wada shaqeyn ciyaartoyda Real Madrid ay sameeyeen mise bandhigdiisa shakhsiga ah ayuu sare u qaaday waa qaybta falanqaynta toddobaadkan dhageystayaashu inu doonayno inaynu wada falanqayno wax badan aynu la waxay ku adkaysanaysaa inay xaaladda suuqa kala iibsiga ku darsato saxiixa weeriyahan cusub waxa dheerka u furay weeriyahanka kooxda Grambrik Aubameyang ninka lagu magacaabo Aubameyang ayaa hore ugu soo ciyaaray AC Milan waxana la hadalhayaa inuu ku laaban doono kooxdiisii hore marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda si kastaba ha ahaatee wargeyska Corriere dello Sport waxa uu sheegay in Rosanero ay ka warqabtiin Arsenal ay doonayso inay iska iibiso ciyaaryahanka wax ka yar lacagii ay kaga soo iibsadeen kooxda Borussia Dortmund sanadkan Arsenal ayaa 60 milyan oo gini waxay kaga soo iibsadeen Aubameyang kooxda Borussia Dortmund bishii Janaayo waxaana uu dhaliyay 3 gool 6 kulan oo kooxdu uu ciyaaray Milan ayaa diyaar u ah inay tijaabiso Arsenal si ay xal ugu hesho xaaladda weerarkeeda dhinaca kalena madaxda kooxda PSG waxay ogaadeen in tababare Luis Enrique uu u dhaqaaqi doono kooxda ka dhisan magaalada London ee Chelsea xagaagan agaasimaha Sportiga Paris Saint-Germain Antero Henrique waxa uu qorsheeyay inuu la soo wareego tababarihii hore ee Barcelona si uu u noqdo bedelka Unai Emery laakiin majalada RMC waxay sheegtay in agaasimaha PSG lagu wargeliyay in tababare Enrique horaba heshiis uu la gaaray kooxda Chelsea wakiilada Enrique ayaa u sheegay waa wakiilada Luis Enrique waxay u sheegay
magacaaba Hendrikwe in heshiis ay la gaareen Chelsea isla markaana ay u dhaqaaqi doonaan Stamford Bridge dhamaadkii xilli ciyaareedkaasi ay shaqada kala wareegan toobaraha talyaaniga Antonio Conte taa bedelkeedana toobare Conte waxa la xiriirinaya shaqada PSG marka laga ceyriyo garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ororka Chelsea intaan ka bixinay daafaca dhexeer ee Brazil David Luiz waxa laga waayay safka kooxda Chelsea waxana laga yaabaa inuu ka tago dhamaadka xilli ciyaareedkan kuma jirin qorshihii tababare Antonio Conte kulamadii la soo dhaafiyay sidoo kale xitaa uu soo gaaray dhaawac jilibka ah intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan daaficii ugu dambeeyay waa dhaawacii ugu dambeeyay ayaa la micnaa in Luiz uu ku jiro sanadkiisii ugu xumaa xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta waxa uu ka tagay London isagoo hoggaamiya sareka ah kooxda ka dhisan horyaalka Premier League ee Chelsea waqtigaas uu ku biiray kooxda ka dhisan Faransiiska ee Paris Saint-Germain dagaalka Conte iyo Luizna waxa uu yimid sida la rumaysan yahay wixii ka dambeeyay ciyaartii Chelsea qasaare 3 iyo waxba ay kala kulmeen Roma kulankii ugu dambeeyay wareega gruubyada tartanka Champions League isagoo ka hadlay sababta Luiz looga saaray shaxda Chelsea Conte waxa uu yiri waa xeelad u gaar ah kooxda tan iyo kulankii Roma Luis kaliya 4 kulan ayuu u ciyaaray Chelsea waxaana macquul ah inuu seego dhacdada koobka adduunyada oo ay dalkiisa Brazil kaga qayb gali doonaan raashka sanadkan Luis ayaa hadii uu ka tago Chelsea waxa uu dhaqaaqi doonaa horyaalka dalka Jeynaha iyadoo kooxa badan halkaasii ay ka xiiseenayaan sidoo kalena horyaalka La Liga kooxa ka dhisan ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa xidigan isha ku haya Salaam Somali Bank Ya biya dakafaa dhaqaalaha diba iga haysta hantidan dab u haystay qaar baan ulku baa ka dhawan baqaar dhiga iyo kiyaan u dhiibaba ku dheeldeeyo intaysan iga wada ilaan yaa ila taliya tala ana ku haye dhulan ku duugay miya baqaaran dhigo waa lagu dheelay miya dhaqankaas waa laga guuray Salaam Somali Bank baa soo daahirayo asaga amaanada dhowre xoolaha dad meel liganayso Salaam Somali Bank u dhiibo marka doontana ka qaado hadalkaaga dhaxal gal weeye runtii igama dhaadhacsanayn waa inaan u dhaqaaqo hantideyda u dhiibto Salaam Somali Bank yaa amaanada dhowre Salaam Somali Bank bulshadeena dhamaan dhaqso yaa saacidaya Salaam Somali Bank ki wax dhaqaaleysa rabo dhaqso oo hadda Salaam Somali Bank This is Copa America Tu sabes quién soy Centenario Mission Singer Haiti Continue and go Aquí la casa sí Está tiro empezando Jugador en calentando En la cancha van entrando Los hinchas alentando Y levantando su bandera Gritando Saltando waxaan isla soo gaarnay qaybta dhexe ee barnaamijka ciyaaraha idaacadda Rasaale Muqdisho idinka ka imaanaya waana khamiis maanta oo falanqaynta toddobaadkan dhageystayaashu fursad u siin doona inay nagala qayb qaataan qodobadii ugu muhiimsanaa ee barnaamijka inuu toddobaadkaasi kaga hadalnay ayaan dib ugu laabanaa qodobka ugu muhiimsan ka soo xulanaa dhageystayaashuna ay nala falanqeeyaan maadaama maalmaha kale ee barnaamijka caadiga ugu baxay ee sabtiga axad isniinta talaadada iyo arbacadaba warbixinadeenna oo badanaa ugu dhageystayaashu fursado badan oo aynu wax ku falanqeyna aynu isla helin maanta oo kale ayaan fursada ugu badan dhageystayaashu la wadaagnaa iyaguna markaasi fikradahooda ayaa halkan ka soo gudbiyaan laakiin warbixinada ayaan soo koobayay wararka ciyaaraha maanta ugu dambeeya wargeysyada ingiriiska ayaa si weyn kaga hadlaya xaaladda ciyaartoyda waaweyn ee qaaradda yurub sidoo kalena wargeysyada ka soo baxa talyaaniga iyo faransiiska jarmalka iyo isbain ayaa sidoo kale ka hadlay marxaladda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddaba wararkii maanta oo khamiisa la qoray ayaan soo koobi doonaa wargeyska metro waa mirror ee ka soo baxay ingiriiska waxa uu leeyahay waxay ka fiirsan doontaa inay xagaagan u dhaqaaqdo daafaca kooxda real madrid rafael varan oo 24 sano jira kaasi oo lagu qiimeeyo 10 milyan oo lacagta ganiga chelsea waxay ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa daafaca kooxda roma ee
ودافع كوحدة توتيام هودز بها توبي أبدويل سقالي لباتن سنة جيركان قندراس كيسو حالو قبرو برين كلاشن إي لباتن مليون والعاك تقنيقا سيدا مير روي دوابا عيو عجريان كغتك الدحية كوحدة ليفربول امريجان وفري لباتن سنة جيرا وحوشاقين ودون ايو انو عيارو كوحوين حل عياريت كسو سعودة قندراس كي حيدة جر ملكي عمفيل ايار دا حيادة مات كي حل عياريت كان سيدا ليفربول ايجو لغو دابا عي ليفربول وحي كلسوني كو قبان اني لسو سيحدان عياريان كغتك الدحية تليانيقا جورجين هو الحي لباتن سنة جير نابولي كتير سرا سيدا مجلد ميدرو لغو دابا عي ارسنال وحالقا في اوغيران سودن ايشن مليون هي ايدون ايان اندافع ولباتن سنة جير كسو قاتان كوحدة بورتوغال كدي سنة بامفيك سيدا لغو دابا عي ورقيسكا لندن evening lagu magacaabo sidoo kale toobaraha Southampton Mark Hughes waxa uu doonayaa inuu la soo wareego ciyaaryahanka qadka dhaxays Wiesland Sheridan Shaqiri oo 26 sano jir sida istaal lagu daabacay Everton ayaa isha ku haysa xaaladda daafaca dambeedka midiga England lagu show wuxuu yara Manchester ESPN sida lagu qoray ciyaaryahanka qadka dhaxay Besiktas Okuzana Okuzukub oo 28 sano jir waxa uu qarka u saaran yahay inuu sii xukumo kooxda Everton waliba baa horta sida turkishfootball.com lagu daabacay Burnley waxa uu gaaminaysaa tartanka lagu jiro daafaca West Bromwich Albion Craig Dawson oo 28 sano jir kaasi oo lagu qiimeeyay 10 milyan sida mid roi daabacayso ciyaanka qadka dhaxay kooxda West Ham Jay Maria waxa uu sheegay inuu san oo u badnayn inuu ku laabtay Inter Milan dhamaadkii xilli ciyaareedkan Hamris ayaa haysta fursad ay kula siixan karto 28 sano jirka heerka caalamiga ee dalka Portugal xagaagan lana nifanistaan da sida ay qoreys ورح لسرد أحمر ينوحا يشيغي يان إوريها العصب وقصو بيريسا حدا سوق عامها ففاهين توركان كشتك أيينو هيا حريرك عبيد دعانها الدون كي مجي عيسا لغو سوكوبو بالعاد جنرال ترينين كامباني أيا قرالو صار دقاي برتاو كلي يهي سوق عامها مقالة مقدشو وحاوكو عديين عبيد دعانها اللطيفة أيو مدينيين حقا بيلك قودهان با جيركا السيبا مرقها او اي ديسان فهمت دو اي كوريان يلا فها او اي كابان حوچيان اتكيان ناحيان عقوي نو يلان aanahan oo guriyaha laga dhamo looga yaqaan caata Korea ayaa sidoo kale guud ahaan ba xiriirka ciyaaraha kala duwan ay waaqoonsadeen kuwa kaliya ee ay ciyaartoydu wada cabbi karaan halka xiriirka waayeeladuna ay ku bogaadiyeen sida ay gaastriga ula dagaalamaan aanahan oo ay wada cabbi karaan saqiir iyo kabiir ba ayaa xilli ciyaareedkan labada ka garoomada Muqdisho kaga soo biiray dhanka ay wadanka Denmark midabka caanaha latifara waa dahabi fargaduuda tayadooduna waa cunto la hubo ayaa nolol la hubare ee ka gado suuq walba oo kuugu dhow iyo tukaan walba oo dariskaaga ba idin leedahay balxa General Trading and Company aanu waa latifa dadankooda intaan seeni degsiyaasha qaybaha falanqaynta wali warbixinada ciyaarahan soo koobi doona iyo Cristiano Ronaldo marxaladiisa sare ee 2018 ay ku falanqayn doono qaybta falanqaynta todobaadka barnaamijka ciyaaraha ee Cabdi Saleh magaalada Muqdisho xidigan waxa markaasii u dhaliyay 18 gool ku 20 waa markaasii waxa uu dhaliyay 18 gool waliba sidoo kale waa sanadka 2018 waxa uu dhaliyay 18 gool marka laga hadlayo kulamada uu ciyaaray kooxda Real Madrid waxaana sidoo kale ciyaaryahankan uu 13-kiisii kulan ee ugu dambeeyay shabaqada soo taabtay 22 jeer taasi oo noqonaysa wax aad markaasi kaga duwan kulamadii uu ciyaaray kan dabab dhinkan uu sameeyay Ronaldo ma waxay ku timid wada shaqeyn ciyaartoyda Zidane iyo waliba guud ahaan kooxdu ay sameysay mise isaga ayaa isbeddel ku dhacay oo xirfad waxa uu ka mid yahay haatan hoggaamiyaasha koobta dahabka ee gool-dhalinta La Liga ku tartamaya tan Europe inkastoo Mo Salah iyo Messi ay kaga horeeyaan laakiin warbixinada kale barnaamijkan u gudbin doona kooxda Real ka La Liga waxay lacag lagu diray ciyaaryahanka kasoo qaadan doonta Liverpool xidiga lagu magacaabo Mohamed Salah
ee masaarida kasoo jeeda Salah ayaa noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan Yurub kadib markii 4 gool uu ka dhaliyay kulankii Raidi Waridis 5 iyo waxba ay kaga badiyeen Watford todobaadkii hore Real Madrid haatan lacag ay ku diri doonaan Lucas Vazquez ciidiga lagu magacaabo aad u jecel yahay tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp daari gool waxay sheegtay in Real Madrid ay waa qoonsaday Salah ciyaaryahanka qayb noqon kara dib u dhiska kooxda xiliyada dhowr dibaato weyn kala kulmayse Liverpool waxa Paris bishii August ee sanadkii la soo dhaafay iyadoo Real Madrid ay doonayso inay xagaagan iski biso dhowr ciyaar iyo tilmaamaysa in Vazquez uu lagu daray lacag ay ku bixin doonto sidii ay ku keenin lahayd ninka lagu magacaabo Mo Salah Real Madrid bixisa Vazquez oo lagu daray 150 milyan lacagta euro si uu la soo wareegan ciyaaryahankii hore ee kooxda Roma Mo Salah ahgaag waxaan ugu gudbi doonaa qaybaha falanqaynta iyo dhageystayaasha qofka ugu horeeya ee telefoonka ku jira iyo qodobka falanqaynta todobaadkan markaan bilaaban doonaa koodii doornimo ee saacadda dul taaganta hello soo dhow magacaag Xasan Cabdi Axmed adiga infraction baahda risaalada dhammaan tii duruunaysan wanaagsan oo waxan Cabdi Naxir Saxan Saxo dulaadkii Cilmacaan magaalada Muqdisho soo dhow hadiyad falanqaynta هذا أنا دوا حسن عبدي إنك في إبراهيم إيش كان على سعودي إكتر عن قوي إبراهيم في بلاو إلى قيد على حضرتك في جارو عبدي أنا أقول لك والله قد دوا ده أخاف في الزيارة كان في السارة هذا وكان كتير من اللي لازم متدرب تمام كمثل كذا كذا هاي بعيد صار ما دقي أنا كنت سنة كان هذا لازم تزيد تمام كعبد الله قال سنة يعني أو نقطي إنك هنا معناه كي هوا بنك لا يبل أوسمي في الحياة تمام كون هريرة والله بعدين يقول قول هذا الشيء مركب حامل kan ee tahay liga aanad sadex gool la gooraya afar gool ugu dhigay gool dhalay marka xaaladan ninka odaga in cadaadiska lagu hayo oo uu qaaday tan gooraha isdeen cadaadiska ka taran Champions League ee goolal badan oo dhalay 12 gool ee aadana qaldan marka xasan oo xamala saa oo shaqaan tan adiga Real Madrid ee la sameeyay ninkan ciyaartana waxa uu balan qaaday sanad ka markuu dhalanay inuu kabtan liga oo miis qaadan waayahay marka laga hadlayo Real Madrid oo idil isbedelka ku dhacay waqtigan iyo Ronaldo isbedelka ku dhacay marka ma si uu kala duwan yahay mise labaduba isku xiran yihiin wax isku xiran ahayn marka xasan waxa amala isbedelka Ronaldo ku dhacay isbedelka naadiga Real Madrid ku dhacay isku markii inay dhacaan amala sababtoo ah amar ay soo jeen qaadeen markii waqti loo baahnaa inay naadiga Real Madrid xidigan garsoor Ronaldo waqti loo baahnaa ina macnaa kacayna umarata waqtiga degay ee dibuuca dhawrada Nasir mar hadiiba ciyaaryahanka kooxdu uu ciyaaray isagu bandhigiisa hadii uu saro u kaco kooxduna waa saro way u kacaysaa taas waa sax la isku ma diidano laakiin saro u kaca Ronaldo waxaan doonaynaa ma waxa uu ku yimid bandhig shakhsiyan oo isagu u sameeyay iyo dhiranaan isagu u qaaday iyo awoodiisa uu saro u qaaday mise wada jir iyo wada shaqeyn uu kooxda ka helay ciyaartoyda kale macnaha cadaadiska saxaafadda isbeen ee soo saartay ee dirigirin oo tii in fiisa macnaha oo dhiba naadiga oo qasbay macnaha saxna waxa uu soo bandhigay asiga aan ugu maanay yaa madrid haddii aad la wada shaqeyn laakiin asiga isbedelka aad ma tii jacaylka aad waad maasan waa mid shakhsiyadeed ku dhiirigeliyay waana mid macnaha ay ugu noo shakhsiyadeed samaynay marada ay Ronaldo Ronaldo yahay waxa ay aad u hooseeyneysa waayahay marka isagu si shakhsiyana marka laga hadlayo Ronaldo
bilowda January markaan kasoo bilowno ilatan waxa uu ciyaaray 22 kulan 22 gool u dhaliyay sidoo kale 19 ciyaarood oo kamid 4 gool uu kooxda ka caawiyay oo gool ay ku gaartay guushaas Ronaldo kaliya dad badan waxay aaminsan in ciyaartoyda qadka dhaxay sida salaahan Marcus Ascensio ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez iyo Luka Modric iyo Toni Kroos dhamaantood ay yihiin ciyaartoy Ronaldo riyan kama muuqataa walaayo in xasan waa sax laakiin marka aad fiirso yaryanada hadda soo fiirso gabi ahaantood naadiga uu rugeeyeen ee gabi ahaantoodna way ciyaarayaan Ronaldo wuxuu ku jiraa dadka hor xawiisa laakiin atay macnaa fiirso awal mar uu rabo in macnaa sida naftiisa ku dhiirigelinayo iyo uu sameeyay sida ay goolka ugu gooneeyay macnaa isbeddelka waxa sameeyay waxa ma muuqataa in dadka qaar ay leeyihiin dhaawacyada Real Madrid ciyaartooyada booska lambarka 2 iyo lambarka 3 ee kooxdu ay ka duulan tagay jirtay Marcelo iyo ninkan la yiraahdo Carvajal iyo goolhaye Navas saddexdaas oo dib u soo laabtay kooxdu wax badan ay dhirnaan siisay wallahi aan aad ugu yaan iyo fas aan dhaawacyada aad u dhigto sidaas si la mid ah goolashi Ronaldo aad ugu dhigtay marba gool Ronaldo di aad u liitana waxa waa Real Madrid oo idil ee weesay jiifaneysa hadda waa dadii oo soo taay wax baa oo ku xiran malaan jiray siyaana hadduu soo dhaaw oo soo taay waxa baa Real Madrid oo aad u bulaanaysa marka aad fiirto mar walba Madrid goolashada ugu badan waxa uu kala jiray Ronaldo sida haatan hadeesana wakiil ah dhaqtar Cabdul Qadir Uusmaan Show iyo aan Xasan Uusmaan isla markaana qaabilsan cudurada guud iyo ta Splinter Hospital waxa ay furmaysaa 24 bishan iyadoona 24 ilaa 31 uu bixinayo adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah fiir gaar ah isbitaalka Cabi Splinter Hospital waxa fadhiisanaya maalin walba oo Jimca ah dhaqtar Mali oo ku qosso cudurada haweenka lambarkiisana uu yahay lacag la'aan isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Xamarjajab gaar ahaan isku isku celgaabta waxaana uu dhinaca ku hayaa idaacadda Risaala waxii faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir Kaafi Voluntary Hospital lambarada kala ah 06 55 43 41 06 88 22 22 Kaafi Voluntary Hospital wali waxaan ku gudajnaa qaybaha falan qaynta oo barnaamijka maalin waliba oo khamiis ah qodobka falanqaynta todobaad kan ku soo qaadano dhageystayaasha fursadaha ugu badan ayaan siina qofka telefoonka ku jira walaal aad iyo aad leeyahay barnaamijka waxa la leeyahay duur wanaagsan marka adigu waxaad aaminsan tahay
dib u dhicisi ama iyo sanad koray.